ama xaaradii afka ayay furatay waxba uma harin dagaalkii waa uu sii kululaaday t blf ayaa kusoo biirtay dhabarka ayuu ka toogtay ama xaaradii oo dhan abiy axmed wararkii ugu dambeeyey xaalada waqooyigae etoobiya gobolka maxaarada ayaa baaamijkeenna saaxbiyaal ku eegi doonaaye markii dowlada etoobiya iyo xoogga tabalf ee gobolka tigreegu ay heshiiyeen bishii nofembar ee sanadkii hore waxaa soo ifbaxayay inuu jiro khilaaf weyn oo la xirhiira soo afdarida kooxda hubaysan ee ka dagaalanto gobolka amaxaarada ee fano faano iyo amaxaaro markii ay heshiinayeen abi iyo tigreer raalikama ahayn shaki ayaana ku jiray laakiin shakigooda waxu noqday mid aanu macquul ahayn qaar badan oo ka mid ah dadka gobolada amaxaarada oo ay dariska yihiin tigreega islamarkaana taageero siinaya ciidamada federaalka xilliga dagaalka tigreega ayaa heshiiskan u arko mid dhabar ka toogasho ku ah oo ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato werwelka amaxaarada ee ay ku dhawaaqeen dagaal kale sagaal bilood kadib su-aashaasi ama saadaashaasi waxay eg tahay in ay rumoobayso dagaal aad u baan ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha maxarada toddobaadkan warkii daa kaas waxa uu u dhexeeyay maleeshiyada faane iyo sidoo kale deegaanka ciidamada federaalk ee la geeyey waxayna taasi keentay in dowladu ay kusoo rogto xaalad deg deg ah ka, islamarkaana ay ciidamo kusoo daadgurayso jihada hore ee dagaalka ee faana ay ku sugan tahay faano waa maleeshigii aan rasmi ahayn oo aan lahayn hychael taris ah waa si guud loo yaqaano balse waxaa la aaminsan yahay inay jirto ama ay tahay ba jabhad hubaysan oo ka dagaalantay etoobiya gaar ahaan gobolka waqooyiga amaxarada faano oo taageero ka helaysa beeraleyda iyo shacabka amaxarada waxay isku dayi doonaan in ay ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalk iyo isbahaysigooda ugu dambeyn waxa ay xilka ka xayuubin doonaan ama ay ka xayuubinayaan abi sidaasi waxa yidi dowdher terfe oo ah gudoomiyaha ururka maxarada ee mareykanka u ololeeya danaha faano treno oo ah madaxa sirdoonka etoobiya mas-uulna ka ah waa dhaqangelinta xaaladda deg dega ayaa sheegay in hadafka faanou yahay inay xoog ku afgambiyaan dowladda deegaanka maxarada kadibna ay usoo jeestaan nidaamka federaalka ee etoobiya oo ay awood ku qabsadaan taasoo uu sheegay inaysan suuragal ahayn dagaalkii labaa waa labada sano socday ee tigreygu waxa uu geystay burbur weyn waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof waxaa ka qaybgalay ciidamo ka socday dalka diriska yihiin etoobiya ee erataray oo hadda dagaal ay ka dhexeeyaan waxaana ay ku qasabtay tobanaan kun in ay u qaxaan bariga suudaan dagaalkaas ciidamada federaalk waxa ay ku wajaheen dagaalyahano aad u adag oo daacad u ahaa xisbiga talada haya ee trega kuwaasi oo mar qura boqolaal kilomitir usoo jirsaday dhanka caasimada adis ababa ee dalka etoobiya inkastaoo faano aysan ahayn mid si fiican u qalaabaysan ama aan u hubeysneyn sida tpl f oo kale hadana waxa ay si weyn u haliysgelin kartaa dowladda haddii halgangeedu uu helo taageero ballaaran sida ay sheegayaan falanqayaasha geeska afrika amaxarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan etoobiya waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka tigra ee ku nool waxaana qeyb ka ah amaxarada in magaalada caasimada adis abab ay u jirto konton kilomiter oo kaliya oo ay deegaan ahaan ku nooshahay xukuumadda abie uma badna in ay ka badbaado gacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka amxarada gaar ahaan marka loo eega dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya ee ka jira wadankan afrika ku yaala etoobiya la yidhahdo ayuu yihi adhoza leshto oo ah ama ka tirsan macadka ee brokin ee afrika arrimihiisa ka faallooda etoobiya xaalkeedu ma sahlano dagaalla ayaa socda tigreegu waxa ay markan la leeyahay dhabarjab ayay ku yihiin amaxaaro oo waxay isku dayayaan inay baacdsadaan oo ay meel saaraan jabhadda hubeysan ee fano ciidankii ay haysteen ayay gudaha gobolka amaxaarada usoo daabulayaan xasuustooduna waa aarsiga weerar laba sano ka hor ama xaara ay hogaamineysa oo lagu galay gudaha gobolka trega abiyey waxa uu uo qowmiyadahan ugu tirada badan etoobiya oo labada qowmiyadood ah marka laga soo tago oromo uu qoorta isu geliyay iyaga oo marba mid aarsanaya ama marba mid weeraraya hadda terblef waxaa laleeyahay waaay isdiyaarinaysaa waa ayna qalab qaadata iyada oo rabta in ay si toos ah ee u maamusho unala wareegto dhulka faana ee maamusho hadda dagaal ayayna ku qaadaysaa xaalka etoobiya ma sahlano jabhadaha hubeysan ee itoobiya dhammaantood abiy waa ay ka soo horjeedaan waxaanaay u arkaan inuu yahay nin geligiyo taliya a rabana etoobiya inuu qar ka tuuro waxaanaay rabaan inay badbaadiyaan abiy orommada ayuu ka soo jeedaa laakiin waxaa jirta jabhad hubaysan oo isla orommada ah oo abiy ka soo horjeedo o aan taageersaneyn waxaana jabhadaas la yiad ola waxay rabtaa in xilkaaka tuuraanaano waa rabtaa in xilka ay ka tuurta abi jabahadaa kalee hubeysan si lamid a ay u qorsheynayaan in abi xilka ay ka tuuraan inkastoo tf ugu dambeyn heshiis ula gaaray sanad koor kaas oo nabad kusoo dabaalay waqooyiga etoobiya laakiin maalmihii dambe ayuu waqooyigu dab kale ka holacay taasoo basiin a kusii shubeen jabhada hubeysanee fano iyo abi oo labaduba isku hardinaya gobolka maxaarada ama xaara haddii ay guulaysato ama adkaato abi waa uu ku daayay daaqada ayuuna ka baxayaa inkastoo awood sidaasa aysan lahayn haddana waxa keliya ee ama xaaro taageeri karo waa in ay degan yihiin duleedka magaalada caasimadda ee adis ababa oo ay keliya u jiraan e wax ka yar konton kilomitir marka laga soo tago magaalooyinka debre brham iyo sidoo kale shawarobet oo ah magaalooyinka laga ilaaliyaa caasimadda adis ababa ee dalka etoobiya ayay amaxaaradu degan tahay oo weliba jabhada faano ayaa dhadhaqaaqyo weyn ka wada maalmahan arrimahaas oo dhan waxay sababi kartaa in si fudud oo aanu micno weyn lahayn maalmo gudahoodna ay u soo gaaraan caasimada etoobiya ee adis ababa waana arrin kale oo dhacdo weyn ku noqon karta ayay sababi kartana in talada dalkaasi laga tuuro abi shan sano ayuu xafiiska joogaa mar kale ayuu xilka dheeraystay afar sano oo kale ayaa u harsan toban sano ayay u noqon doonta haddii uu sii joogo laakiin sheekadu meesha uu wado waa in etoobiya isaga ka amar qaadata isagu uu maamulo amarkiisa iyo hadalkiisa ku shaqeyso uu helo suurtagalnimadeeduna waa wax naadira oo aan suuragal ahayn inta uusan <imitation> xafiiska imaanin tigree ayaa maamulaysa etoobiya in ka badan siddeed iyo labaatan sano waxaana ay ku haysteen qori caaradii inkastoo abii markii dambe farsame ahaan kacdoonkii dhacay ee lagu bixiyey tigreegu isagu uu ku yimi booska hadda isagu waa suuragal in kacdoonkan uu ku baxo iyadoo uu ka badbaaday kacdoonkii t blf iyo kii oromada hadda waa kii amaxaarada canfartiina weliba ay harsantahay inkastoo soomaalidu aysan awood ballaaran ku lahayn etoobiya markii loo eego oo ay yihiin dad iskood naftooda difaacda islamarkaana deegaanadan ka dagaalama xasuus qorka t bl f ayaa ah in ay hubkii dowladda hadda ay in badan ku wareejisay intii kalena ay aasatay iyada oo durbaba go-aan gaari karta waxaana ay qaadan karaan inay la dagaalamaan abi oo ay dagaalkaasi u noqdo mid mar kale saameyn togan ku yeeshaa maamulka abiy axmed iyo sidoo kale dowladiisa wasaarada arrimaha dibadda ee etoobiya waxay sheegtay in aysan wax saameyna dagaaladan ku yeelan doonin ee gudaha magaalada caasimada ah safaradii diyaaradaha iyo sidoo kale shaqeyntii safaaradaha diblomaasiyiinta ay joogeen waxaana ay sheegeen in ay tahay howlgal ciidamada militarigu ay qaadeen waana ay beeniyeen in dagaal uu yahay waxan maadaama dagaalku warbaahintu ay si weyn u buubuunineyso oo ay warbaahintu dowladuna sheegtay in howlgal militari oo la amray ciidamada ay ka fulinayaan gobolka maxrada ama xaaradu wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in dagaaladu weli ay socdaan xaalku uu adag yahay inkastoo dagaalkii shalay dhacay uu ahaa kii ugu adkaa ee dhaca tanii markii dagaaladu ay bilowdaan waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa dagaal saameyntiisa aad u weyneed oo ay dadku waxla kasoo gaartay dadkii ugu badnaa ama xaaro ayaa isaga barakacay guryahooda duurka ayay galeen iyaga oo gambaad ka raasanaya wax ka dhacaya gurihii ay ku nool aaayeen dushooda oo ay isku adeegsanayaan ciidamada militariga iyo fano xoolleiskumareeban waana la isweeraray iyada oo militariguna uusan u fiirin shacab iyo sidoo kale askari dagaalamaya goobtu arkan duqeyma ayuu ka fulinaye guddahaan saxbeer halkaas aaanu kusoo gabagabeynayaa barnamij huleedkeena tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo